مهدانكو هاي شركة دابسيل مهدانكو هاي بيدو انتي الو تاكولنتي ولاشن مامدن فادمو آذن علي ورونتي أقول مدين دد بدن أو أي كم إذا هي المحل هاي شركة دي سمكة بس بتاعنا أكستان وهو يدي مساكين تعيد قرن السن مقالة بيدو قصة هو يدن كل ولا ولا سبتين وحكسو بحي حقوق آد وفرحات قريو ذاك الصومالية هو يدن عدن دي بدين عليو وهي كم إذا هي دد كي كشق السنة جي معها قرية لستة guriga dhisay ma taqaan ay qaaday wuxuu aha arada iyo ma taqaan ay qaaday shamiindada iyo waxan dhagaxa ka shaqeynay hooyadaas waraysiga laga qaaday waxay sheegtay in markii ugu horeysay 11 ka subaxnimo ilaa 12 ka galabnimo ama 5 subaxnimo ilaa laga gaaray 17 ka galabnimo intaas inay taagneyd oo maanta dhan ay aradaas ma taqaan ay daldalayso inay qaadanaysay $5 وشان دولار وكري وكران كارتا مع موايل انت لايك ما تلاقي توكا تاغن يا شان دولار وحسكو دوما تغنى ما سيدا با وحو حاجر اد ام علينا يسا شر برسا خير كوئ هو يدن مركي وضيا صدى لا تاغن وكالكتوري دادك اتنم نواي شريستين وحال يري الله بلايا دعوة waa wax odagan waayeelkii ma tarmaamada sida galay laakiin waa loo soo diray oo wuxuu ahaa wax ilaahay ugu talagalay in ninkan waxa uu ku sameeyo ummada Soomaaliya ka falceliyaan falcelintii dadka Soomaaliyeed maxaa ka dhashay dabshiil waa arkay seen shankun oo dollar bay gudoonsiisay maanta maasha Allah ilaahay barakeeyo dabshiil qaybteed magaalada Baydhabo shankun oo dollar bay gudoonsiiyeen فرحات بي مامد كربراتي شلي وها صوب غضي حل دبانو يوزيرا الكيني وها لو بلاوي ان لو اسد قري قوب شقو يكو شقي سانيسو ان مغالا دا برتا كيدا مثلا لو سميني و لو ناشناشي او وليوي شركات بلا قادي ان لو بوحين دور اسبتالا صو حضلي او يدي عاثمات كيدا نقا بحين دور داد سوماليات داد ايديود ميشو جوغي من ننكستي وحي او اوري يودري shanta dollar haka dollar boqolka dollar kunka dollar ninkasti wixii ma taqanay tabartiisa uu ku hanaajiyay ma taqanay hooyadaas waxa kale wax wanaagsan iyada ahayd xaqiiqatan lagu farxana oday waa la wareystay sayniis uu hadlay arin gar ee ma taqanay sheegtay in hooyadan iyaga ay shaqaaleysiyeen uguna talagaleen in madama ay carruur korsanayso in mataqanay odayaasha iyo raggii bareedama waraabay noqdeeno markay shaqaystaan intay la fariistaan kabad iyo maanta dhanqaad ku cunayaan gurigaas waxa wadi buu tagayaa marka ciyaalkii dayacan hooyadu waa dayacan wixoo dhanba marka anaga waxaan islahayn buu dhan marka hooyadan maadaama ay dhibaataysan tahay bal meeshana ka soo saarto qutubyoonkeeda kaasaan ku shaqaaleysiinay de kiribkanna ana waxaan idin sheegay daraad markaan ka hadlayay shalan ka hadlay maalin uu horeysa kama hadlin oo waxaan idin iri aniga waxaan ahay dadka mataqaana caadifada badan waxaan ahay dadka emotionalka ah oo waxyaabaha dareenka leh kama hadli karo weli markii arrinta ay hooyo iyo waalid iyo markii ay noqoto aniga dareenkayga aad uma taan isku bedelaa laakiin khatar aad marka inaan ka hadlo mataqaana waan ka gaabsaday kadib marka arrintii ay meel fiican inoo marayso yaan ka soo hadlay oo farxad aan aragnay tii hore muruu ahayd hooyo waayeel la tuurtuurayo oo masaakiin ah hooyo waayeel maanta dhan ma taqaanay taagan oo shaqaynaysa hooyo waayeel oo wiilba wareysanayay wareysi asaani aad baa ma taqaanay uga xanaaqay wuxuu yidhi markii taas wax intaa kacdo aad galab soo noqoto hareega markii aad guriga timaado maxaa dareen daabki jirka dhan bay xanaaqay tiri maxaan dareemi waad garan kartaa qof intaa la eg hadda waayeelnimo lagu sii sheega malaha laakiin dantaa ku kaliftay waxaa ka muuqata duruuf badan baa ka muuqatay maamada diif baa ka muuqatay korkeeda saa daraadeed markaa xitaa iyadoo ama soddon jirta ama afartan jirto iyo waxay leedahay weji 80 ah waa duruufta ma taqaan ayaa yeelis ka muuqatay alxamdulillah wuxuu laga soo gudub hadda maanta farxadaas iyo bararahaas ma taqaan ku baxday waxaan rajayn doonaa in ay wanaagsanaan doonto marka aad dib u noqdo marka meesha ay leedahay aniga mid baan ka hadlayaan dhawayn
markii odayga la xiray waxaan iray odayga nafsi mata in la xiraa waxaan loo xireenin odaygu bay'ada ya saameysay bay'adana waxa weeye qofka goobta ku nool yahay dhaqankeeda iyo qofka qaadanaya waayo markii ilaahay uu leeyahay fasiru fil ardi wadhulka socda markii la leeyahay waxa weeye khibrad kororsada meeshan aad ku dhalatay haddii aad joogto dhaqankii meeshaas kaliya yaa taqaana waxaa arkaysaa cunug ku afcelay aabihii ama la murmayo ama hooyadii la murmayo cunug waxaa arkaysaa mataqaana hooyadii garaacaya waayo bay'ada meesha ayada ah inay saa tahay laga yaaba laakiin qofka markii intuu socdo uu kaljaro kala duwan u arko wax kala duwan baa soo baxayo odayga marka wuxuu ogaa isagu yaqaanaa halkaa uu joogay shaqada iyada u muuqato maadaama isaga la yidhi kormeerad ka tahay iyo qofkan isaga inuu shaqaysto marka qofkan ama muuqdo isaga marka waa waayeel iyo waa kani ama muuqdo oo muuqdo oo shaqada iyada aysan halaabin qofkan ha xamaasho taasaa u muuqato laakiin isma uusan keenin meesha qofkan waa dumar qofkan waa waayeel qof waa ceeka ma uusan dhihin wuxuu u dhihi waayena halka uu ku noolaabaa saa laga nool yahay hadduu ogyahay naxariista iyo mataqaanaayo dadka isku danqashada iyo waxaas haddii ay ku badnaan lahayd ama meelo kala duwan u tegi lahaa saameyn bay ku yeelan lahayd saa daraaddeed marka maadaama bay-ad uu ku nool yahay ee nooca ay ahayd ma haboona isaga laftiisa in la xiro isla markii waa la soo daayay alxamdulilah waa kii wareysiga laga qaaday uu hadlayay isaga laftiisa oo uu yidhi aniga dhibaato inaan dhibaateeyo ma rabin xaqiiqda gibi hadda xoog usoo jiiday garabka laakiin inaan dhibaateeyo waxaan ugu talagalay ma ahayn buu dhahay laakiin waxaan lahaa uu dhahay ha shaqaysato waa runtii shaqadaas isaga yaqaanaa taa bas u arkay wax kale ma garanay laakiin annaga markaan soomaali nahay waan ka falcelinay falcelinteeni meel dheer bay mataqaanaa tagtay warbaahintu waxbay bedeshaa hadday xumaan tahayna saameyn bay ku yeelataa xumaanta meel fog bay gaarsiisaa hadday tahay wanaagna iyadana meel fog bay gaarsiisaa labaduba saa daraad marka waxa loo baahan yahay mar walbo inaan wax wanaagsan inaan sameyno si saameynteena wanaagsan ay mataqaanaa meel dheer u gaarto hooyadan shalay meeshay joogtay iyo rafaadi ka muuqday iyo maanta bal u fiirso $5,000 oo maanta la siiyey iyo wixi kale ballanqaadi ima lasoo diray imise sare ku shaqayn lahayd haddii lehala shaqayso imise sare ku qaadan lahayd in mataqaanaa ay gaarto $5,000 kumaysan fikir kulley muddo dheer bay ilaahay baryaysay oo aylay dhaahayo meesha meel ka kheyr badan ii fog waana soo marnay annaga lafta annaga hadda ka hor meel aan ka shaqayn jiray baa markasta markaa maqla intakood waxaan i jiray ilaahayo meesha meel dhaanto ilaahu ii sahal in badan ba ilahay ka baryay muddo yar kadibna ilaahay mataqaanaa faraj khayr qaba ayuu ii furay waana alxamdulilah waana mataqaanaa kaa ku noolahay weeye maanta qof kastan waa ila mid marka maamadan ilaahay bariday muddo dheer bay ilaahay gacanta u taagaysay ninkan baa loo soo diray markii wiilkaa wadiyaha baa loo soo cabiidiyey inuu muuqaal ka tuubo odaygana waxaa loo cabiidiyey in isna uu maamada tuuro halkii mataqaanaa wax ka dhaawatay marka falcelintan ah shaygan wanaagsan ee maanta mataqaanaa loo sameeyey alxamdulilah waxyaa lagu mahadiyey weeye garab istaaga dadka soomaaliyeed xusinaysaa inay weli damiirkooda inuu nool yahay oo aysan dhiman waa maasinti dawadiya dasa muqaalka kusoo afmeeraya la wadaaga saaxiibada.